deeqda waa ahay la gaarsiiyay cisbitaalka degmada mahadaay ee gobolka shabeelada dhexe. Sida warkan uu ku soo diray wariyaheena Cali Taliya Cabdi. Daawooyinkan ayaa loogu talagalay in la siiyo dadka ku xanuunsaday fatahaadaha webiga shabeelle ee degmada mahadaay, waxaana soo gaarsiiyay mahadaay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed sida uu sharaxayo Dr. Fadhi Cali oo ka mid ah dhaqaatiirtii daawada keentay mahadaay. Anaga oo ah ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo ka imaanay magaalada Muqdisho, una imaanay arrimo la xiriira fatahaadaha dalka ka dhacay oo saameynta ay sameeyeen, waxaan imaanay magaalada Mahadaay. Sababta aan imaanay waxay tahay inaan walaalaheena dhibaateysan aan gurmadka iyo dhibka ay ku jiraan aan la qaadano. Ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeynayay arrimaha waayaan dambe, maalmahan dambe wuxuu ka shaqeynayay arrimaha la xiriira fatahaadaha dalka bilaawday. Ugu horeeyaan degmooyinka qaar ay aad u saameeyeen sida degmada Beledweyne, magaalada Beledweyne oo kaleeto, sidoo kale Buur Birdo kaleeto, Bardaal oo kaleeto ay saameeyeen, iyo magaalada Mahadaay ay ayagana saameeyeen, iyo tuulooyinka ku hareereysan. Gruubkeena waxaan nahay gruub u socday magaalada Mahadaay, fadhigood loona soo diray magaalada Muqdisho, laga soo diray oo loo soo diray walaalaha dhibaateysan, soo gaareen musiibada caafimaadka ah ee kasoo gaareen arrimaha fatahaadaha dalka ka dhacay, oo Ilaahay keena oo ah musiibo rabaan Ilaahay keena caafimaadka xaalada ka dhashay inaan walaalahan kala qayb qaadano. Waxaan wax weyn maan wadno, waxaan wadnaa qalab yar oo daaweyn caafimaad ah iyo qalabkii aan isticmaali lahayn anaga. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka sheekeeyay xaaladaha degmada Mahadaay ee gobolkaani Shabeellada Dhexe. Waxaan soo dhaweeyaynaa maanta oo maalin taariikhiya, waxaana soo gaaray tiim ka socda ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Waxayna soo gaarsiiyeen dawo iyo agab caafimaad hadowlaan ku diidin aada. Waxayna ka yimaadeen meel looga baahan yahay bikulliyan, xaaladeennu ma fiicnayn ilaa ay haddana aad igu liidataa. Laakiin waxaan ku faraxsannaa inay raggaas dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka yimiday ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed aqoon-yahanada ah caafimaadka inayna soo gaaraan. Aadaan u soo dhaweeyaynaa, farxad aadan la soo koobi karin, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Shabeelle Dr. Muxuddiin Mukhtaar ayaa u mahadceliyay dhaqaatiirta xilli bal. Waxaan aaminsanahay in markaas profession iyo ay u imaadeen xaaladda si ay u qiimeeyaan markaas caafimaadka, sababtoo ah sida gudoomiye ka dhawaajiyeybo 47 tuulo oo webiga jiinkiisa ku taallo, guud ahaanna ay webiga uu saameeyey oo ku fatahay baahida markaas ka jirta waa dareemi kartaa dhanka caafimaad, waa dareemi karnaa dhanka caafimaadka marka runtii. Laakiin waxaan u leenahay waxay idin tahay yani assessment iyo si aad ogaataan xaaladaha markaas ka jiro. Ka wasaarad ahaan runtii aadan idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqeyn doonaa, waan idin garab istaagi doonaa, waxaan idin fududeyn doonaa maxaa la yidhaahdaa tuulooyinka ka baxsan degmada aad tegi doontaan iyo saad ku tegi doontaanbo. Waan Saadiq Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe, ahna wasiir dowlaha dastuurkii Shabeelle ayaa ka mahadceliyay deeqda daawo, waxaana markaa uu baaq u jeediyay dowladda dhexe iyo tan Hir Shabeelle. Maanta waxaan ku soo dhaweynay degmada Mahadaay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo maalmahanba howlo shaqo ka waday oo caafimaad ka waday. Guud ahaanba dowlad goboleedka Hir Shabeelle ay fadaadu saameysay, waxaan uga mahadcelinaynaa runtii sida dadnimada leh ay uga howlgaleen guud ahaan dowlad goboleedka Hir Shabeelle. Maanta waxay nala soo gaareen oo halkan ugu soo dhaweynay gargaar caafimaad oo isugu jiro qayb daawo ah iyo ayagii iyo volunteer u shaqeynayo. Anagana runtii halkan ku soo dhaweynay oo waxaan joognaa maanta isbitaalka degmada Mahadaay. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey maamulka degmada oo aan uga mahadcelinayno runtii sida dadnimada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaan rabaa marka inaan baaq ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hir Shabeelle anagoo aan qaybta ka nahayba
madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba oo runtii aan ogahay in ay howlo shaqo ama gargaar ay u joogaan degmada beledweyne in ay runtii il naxariis leh ay ku soo fiiri doonaan degmadan, ayagana waa ka rajeynayaa insha allah oo aysan halkaas aysan ku joogsan doonin howlaha gargaar ay ka wadaan magaalada. Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.